kulan ay isugu yimaadeen wax garad siyaasiyiin iyo culimada diin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo jeedka kulankan ayaana ahaa oo ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta wax garadka iyo culimada in ay ka soo horjeedaan xariga madaxa Astan Cable Cabdimanaan Yuusuf oo ku xiran magaalada Hargeysa wax garadka iyo siyaasiyiinta ayaa waxay isla qireen in Cabdimanaan uu yahay nin ganacsada ah balse waxyaabo been abuur ah lagu eedeenayo oo aan sal iyo raad toona lahayn sidoo kale waxa ay si kulul u cambaareen xariga ee madaxa Astan waxana ay ku tilmaameen mid afduub u eeg isla markaana baal marsan sharciga iyaga oo baaq u diray maamulka Soomaaliland kana dalbaday in dib loo siiyo xurriyadiisa haddii ay madaxweyne tahay haddii ay tahay gola guurti haddii ay dhaqaaqday dhaqameed tahay haddii ay bulshada qaybaheeda kala duwan yihiin inaan codsiga iyagaas oo ah inay si shuruud la'aan lagu sii daayo Cabdiraxmaan Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo aan isleenahay si xaq darro ah ayuu ugu xiran yahay ku-xigeenka sirdoonka kaas xiran waxaan u haysanaa inaa cadaal darro lagu xiray waxaan u haysanaa in awood loo sheegtay waxaan u haysanaa nin aan dadkiisii aan joogin oo dadka lagu xirtay inuu yahay u haysanaa maxaa yeelay haddaan nolo sheegin qaabku u xiran yahay in xool lagu leeyahay in wax kale siyaasad lagu haysanaa nolo sheegin waxaan u haysanaa awood in loo haysto oo awood maartay dowladda lagu haysto oo awood qabiil lagu haysto aan u aragnaa marka saad daraaddeed waxaan rabnaa in la qanciyo haddaan beelaha soomaaliyeed khaasatan haddaan beelaha hawiyo aad baan ugu xunnay xariga dhigwilkaas la xiray ninka la rabo in maalkiisa la dhaco dhiiggiisana la banaystana magacyaa loo bixiyaa ma aqbalaynaa leenna annaga magacyihii loo bixiyo dadka iyaga waa nin ganacsadaa Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waxaan leenahay dowladda Soomaaliland hadday sirdoonkeeda tahay hadday ganacsateheeda tahay hadday madaxweynaha tahay dadka ugu xiran yahay waa dowladda la yiri waa dowladda kama warlaa beryadhanna waa laga wadaa guriga ku xiraa waxaan leenahay cadaalad ha helo maxkamad ha loo soo taago abukaata aanu qabsanno annagu ha naloo yeero laakiin waxaanu aqbalayn in marna wiil guriga ku xirto marna maxkamad beena la soo taago ma aqbalayno Cabdimanaan Yuusuf Maxamed cidna uma shaqeeyo dantiisa uu shaqaystaa anagoo ka xun xariga Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah agaasimaha guud ee Astan TV ee lagu haysto muddo 20 bari ku dhow ama dhan si loo sheegay sharci darro ah ana sharci la keenay weli in si sharci la waafajiyo xoriyadiisa la siiyo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo dhammaan madaxda Soomaaliland inay arrintaas sida ugu dhaqso badan ay u fuliyaan madaxa ugu sarreeya warbaahinta Astan Cabdimanaan Yuusuf ayaa in ka badan muddo 2 toddobaad ah waxaa sabab aan la aqoon ugu xiran yahay maamulka Soomaaliland